halkan baan kugu dirayaa dhalinyarada soomaaliyeed ee dhaqaalaha u gelaysa maleeshiyooyinka ka taliya koonfurta soomaaliya ee al-shabaab. Waxaan leeyahay fariiqooyinka iyo mabda'a aad ku socotaan una gelaysaan ururka waa khalad. Waxaan halkan ka cadeynayaa ururka la yidhaahdo Al-Qaacida iyo ururka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo ururada Islaamka dhaleeceynta kuwooda oo dhan in ay ka dambeysayaan koox waxa ah Yuhuudda ama iyo nimanka la yidhaahdo Shaydaan Caabidka la yidhaahdo ay ka dambeeyaan, taasoo lagaga faa'iidaystay rag badan oo muslimiin ah, lacag lagaga faa'iidaystay baahidoodii, iyadoo Ilaahayna dee qofka bini'aadamka oo halkaa yacni qofka khaatim madaxbadiisa iyo intiisaba uu eegayo. Kooxahaasoo lagaga faa'iidaystay meel adduunyo. Waxaan markaa dhalinyarada ugu baaqayaa galaysa kuna hawlan inay gasho kooxda Al-Shabaab inay ka joogaan, sababtoo ah ma aha mabda' sax ah, waayo kitaabka Qur'aanka Kariimka kuma taalo in muslim la dilo lana waxyeeleeyo, sidee kale kuma taalo in gaal aan waxba ku geysan la weeraro. Walow aan ku buurinayo wax lagula yaabanay ahayn nimanka, inkasta uu dowladdoodii u yeedhato oo kii madaxa waxaa u yeedheen nimanka Afrikaanka ee ka jooga koonfurta Soomaaliya sida ciidamada Kenya oo kiyooyinka Soomaaliya la sheeganaysa, ciidamada kuwaasu runtii dalkiiba soo weerareen, kuwaasu wax la weeraro waa yihiin, haddii ay waxyeelo geysanayaan aanay hab ammaan u iban ay shacabkii iyo ummaddii kale ku geysanayaan in la weeraro layskana celiyo waa haboon tahay. Laakiin waxaan leeyahay kaloo halkan aan uga sii jeedinayaa koonfurta Soomaaliya habka ugu wanaagsan ee loo xallin karo khilaafaadka waa iyadoo laisku yimaado, la wada hadlo, hadalkaas beel kasta runtii nin xun baa kasoo jeeda, qof xun baana kasoo jeeda, ama inankiisii ama beesha adigu dad xunxun ayaa ka mid ah in dadkaa layska dabar jaro lagana tashado si ummadda Soomaaliyeed ay u hesho nafis iyo naqasbax, maadaama in badan soo dhibnayd. Waxaana ku boorinayaa in ay ku dhaqaaqaan hawlahaas. Sidaa awgeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.